السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيارت ملقها إيه شرفت عليه نداون إيساي ميل كستي وات عالم كتشوكتين برامج كنن إيك أياه وحان الكسو قادنا إنا إسبدل لده ووين كسو عدا ودن كإيتوبيا إيو سامين تاي كويران إيان قبل كان جيس كأفريكا أمور تاسي وحاي لقرفين إياه محمد حاجي محمود او نين اندير غرادا او ديخيه كلا دوان او ديخيه لبادا كو هايستا علونتا امنيغا ايو هرومرينتا ها تانا غعانتا كو هايو ديار غرين ايو كو قودة جيره دراسين تا شهادة دا وصر ريسا چام عادلغا قاتو محمد كسلو برامج اديد بدو ماتن تاني محمد سيدا عينو كوار قبنو waxa isbeddelow weyn ka socdaan wadanka aynu jiraan kanahay ee Ethiopia kadib markii dhawaan isbeddelku ka dhacay ee raisul wasaaraha cusub loo magacaabay isbeddeladaasi durba ifafaalahoodi waxay ka muuqdaan safarro badan oo gudaha Ethiopia iyo dibadda uu kala bixiyay raisul wasaaraha cusub ee Ethiopia Dr. Abiy Ahmed oo ugu dambeeyay socdaalkii uu dhawaan ku tagay magaalada Muqdisho hadaba bal gudahan inta aynaan u gudagelin booqashooyinkaas iyo natiijooyinka laga filayo inay ka soo baxaan gudahan isbeddelkaasi saameyn intee le'eg buu ku yeelanayaa gobolka Geeska Afrika ama sidee buu kugu muuqdaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay maxamed oo markii hore aad baan ku salaamayaa adiga iyo telefishinka Star TV aad baan dii salaamayaa salaanka baadi waa runtaa isbeddel aad u weyn oo ballaaran ba mandaqada ka dhacay gaar ahaan dalka Ethiopia ka dhacay waa markii ugu horeysay ee isbeddel noociisa ah marka la eegayo siyaasadda ku saleysan abtirsiga ku saleysan oo siyaasad inta badan Afrika dalalka Afrika ka jirta ay meel ka soo wareegto hore oo ay dhaqan u lahaan jirtay ama ummad ay dhaqan u lahaan jirtay oo xukunka ay jiray ka soo wareegto oo soo wareegto cid kale oo aan xukunka hayn jirin marka isbeddelka yimi waa roo markii hore gudaha wadamada afrikaanka wuxuu ku keenayaa saameyn iyo in aad looga hadlo aad looga faaloodo sida siyaasadda noocan ay u wareegtay oo kale isbeddelkana marka dhinaca kale ka eegto waxa weyn isbeddel uu keenay dan keenay oo dadkii ugu badnaa 172 ka ah waddanka Ethiopia ayaa kacdoono fara badan oo waaweyn oo ilaa 2015-kii Ethiopia ayaa sabab agaarka ka bilowday markii magaalada la doonayay in aad loo fidiyo ayay ka bilaabeen dibeetana way istaagi waayeen mudaharaadadii iyo kacdoonadii dadkaas ay sameeyeen oo aan inta badan dadku ay arkaan inay ku saleysan yihiin nidaam xukun ku saleysan yihiin oo dadkaas ay leeyihiin anagu dowladnimada halkan wax manfaco fara badan kama helo haddana waxaan nahay dadka ugu badan ee cashuur laga qaado dadka ugu badan ee deegaanada degan baan nahay marka adigu siyaasadaas waxay ahayd siyaasad aad maaragtay wadamada gaarka ee Afrika ee ummadaha gaarka ee haystaan ee Afrika ku dhex yaala hadday noqon lahayd dalalka Djibouti hadday noqonayso Uganda Kenya South Sudan way imika dowlad cusub oo COVID-19 bilaabatay Kenya meelo fara badan Rwanda waxay noqotay siyaasad aad u cusub oo waayo siyaasadda Afrika inta badan afkaar iyo mabaadi siyaasi ah ama dhaqaale kuma salaysna waxay ku salaysan tahay nidaam qoomiya dimuqraadiyadoodu inta haysata intaan dimuqraadi ahayn nidaam sidaasa oo deegaan ay ku joogaan marka isbeddel xoog badan buu runtii ahaa oo gudaha marka laga dareemayo tafsiir gaar bixinaya taana waxa ku darsamay isbeddelka cidda loo magacaabay oo da'yareed oo iyaduna hadalhaynteeda leh in markii ugu horreysay wadan 110 milyan lagu qiyaaso adduunyada hadda u diiwaan gashan in la yidhaahdo nin 24 jira ayaa hogaaminaya la yidhaahdo oo Afrika aad ugu cusub adduunyada kale kuma cusbee Afrika laakiin ku cusub taasina waxa weeyaan iyaduna waji kale dhaqdhaqaaqa xisbiga EPDRF la yidhaahdo oo xisbigan uu ka soo jeedo 4 xisbi oo yaryar oo qoomiyad ay ka soo jeedo qoomiyada Oromada qoomiyada Amhaarada qoomiyada Tigreya iyo qoomiyada dadka koonfurta oo iyagu isku jirjira xisbi ay wada leeyihiin ayaa uu ka soo dhexbaxay marka xisbigaasna siyaasadii hore oo ahayd markii hore inay ahayd developmental state wax la yidhaahdo oo dowladaha inta badan Asia ku yaala
siyaasada ay ku shaqeyn jireen oo dawladdu inay hoggaanka u qabato waddanka iyadoo dhaqaalaha iyo nidaamka muxuu ahaa xukunkaba labadaba hayso labada gacmood ku kala haysa ammaanka oo dhinaca dhaqaalaha oo dhinaca iyo xukunkii inay dawladdu ay horumar waddanka gaadhiso nidaamka ku salaysan ayaad mooday in hadda laga guurayo si cusub loo guurayo waa kan denationalization la sameeyo dowladnimadii laga qaaday in wixii ay dhaqaalaha ahayn jirtay oo kale ay tiri waxaanu samaynaynaa franchise baanu samaynaynaa ama waxaanu wax ka siinaynaa shirkadan wax ka siinaynaa public private sector ayaa markii ugu horreysay la filaya in Ethiopia ka abuuro marka markaad si u eegto gudaha wax weyn oo isbeddela oo aan hore loo arag kaa qoomiga ah kaa dhaqaalaha ah iyo kaa da-da ah yimi Africa intuba wax weyn oo adduunka o dhan si weyn looga hadlay wa tahay intii aanu iman Dr. Axmed Abaay Axmed waxaa wadnaha farta lagaga hayay in dhulweynaha Ethiopia kala qubto marka la eego kacdoonadii ka jiray gaar ahaan dhinaca oromada oo kale arrintaasi Ethiopia way ka badbaaday waxaanay muujisay inay ay bisayd siyaasi uu meesha yimi safaradiisii ugu horreeyey ee uu galo markii sidaa xilka loogu dhaariyeyba waxa uu ka bilaabay deegaankii Soomaalida oo waxa uu yimi dowladda ismaamulka dowladda deegaanka Soomaalida ee Ethiopia magaalada Jigjiga halkaas uu ka sii amaqaaday inuu Ethiopia gudaheeda ku sii ballaadho taa qudheedu dhalan sideeba ay yeelanaysaa maxamed oo runta safarkii ugu horreeyay uu soo baxay ra-iisul wasaaruhu waxuu ku yimid magaalada Jigjiga ismaamulka dowladda Soomaalida Jigjiga uu yahay saldhigeedu yahay ama xarunteedu ay tahay arrinta ugu horreysa uu yimidna waxa weeye waa kii kacdoonno fara badan ay Ethiopia ka jireen kacdoonnada ka jiray ee dowladda ay ku kacsanaayeen qoomiyadda oromada waxaa raacayay in labada qoomiyadood ee Soomaalida iyo oromada ay dhibaato fara badan ka dhexdhacday oo la isku hayay mar dhul la isku hayay mar isirhaan la isku hayay siyaabadan la isku hayay marka haddiiba ay isbeddel weyne dhacay oo nin oromiyuu meesha yimid waa wax la fili karayay ahayd in uu marka dhaqaaqa ugu horreysa uu samaynayay noqdaan waayo Ethiopia waxay ka kooban tahay 38 qoomiyadood 113 afna ku kala hadda marka qoomiyadahaas faraha badan la Ethiopia jooga haddii ay qaar marka culoogaan oo islaayaan oo qardoof ay dhexdooda ka jirto waa khasab in dowladdu ay markaas soo dhex gasho wixii la damiyo marka Soomaalida iyo Oromada si xaaladoodii cakirnayd ee taagnayd xitaa isku socodku istaagay oo dad fara badan oo civil lay oo tacdiyo fara badan ay dhaceen inuu meeshii yimaado yahay hawshu waa inuu de-escalation wax la yidhaahdo oo hoos baynu dejinaynaa cadaawaddii waa la yaraynayaa dalku wuu isbedelay dad walaalaba tihiin dowladnimada wada leedihiin dalka horuu soconaya waxaasaan damacsanahay colaadii cadaawaddii hore ee nidaamkii hore ee jiray waqtigiisii jirtayna waxaan u baahnaa inay dhammaato oo dalku dhaqaa si uu cusub u dhaqaaqo marka taasi waa wax la filayay ahayd marka hadda waxay ila tahay in tensionkii dawad og tahay ma wixii ka jiray halkaa inuu hoos u dhacay Soomaalida iyo oromada dhexdooda muddada kooban ee yar ee xulkayay walow aan taysi dhaba loo heshiin laakiin waxaad moodaa in gentleman's agreement in la isla gartay in Soomaalidu ay iyo qolada oromada ay heshiiyaan oo mar haddii ay ka baxeen dowladdii hore meesha ka baxday marka ilaa hadda ma hayno wax isku dhaco dambe oo dhacay ilaa waqtiga uu isagu yimid ma hayno marka waxaynu u fahmaynaa oo kale in ay Soomaalida iyo oromadu ay qaabileen heshiiska uu isagu waxa uu leeyahay inay aqbaleen bay u eegtaa dhinaca kale marka aynu eegno ra-iisul wasaaruhu markii uu xilka qabtay waxa uu qoondaystay safaro kala horreeyo oo dibadda ah oo jamhuuriyadda Jabuuti ugu horreysay dhinaca Afrika haddii aynu eegno ama gobolkan geeska Afrika oo Uganda ku jirto oo Kenya ku jirto ilaa uu marka dambe dhinaca Carabta iyo Masar uu sii amabaxayay iyo Suudaan socdaalada caynkaasi inagoo u iman doono kuwa Sacuudi Arabiya iyo Imaaraadka kale iyo maxay daarkanaayeen maxaase natiijo laga hayaa waa su-aal aad u weyn oo aad u wanaagsan weeyey xisbiga EPDRF in muddo aba wuxuu ahaa xisbi doonayay inuu sameeyo revolutionary democracy wax la yidhaahdo xisbigan uu isagu ka yimid ra-iisul wasaaruhu
waxuu doonayay nidaamkii hore ee developmental state-ka ahaa ee waddanku ku socday muddada dheer ee 72 sano ah inaanay suuragal ahayn inuu waddanka khaarijiso oo sidaa waddanku sii socdo dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo siyaasad ahaanba inay wax isbedelaan dhab waxay noqotay wax laga meersan waayay noqotay. Marka xisbigu wuxuu sheegay waabis uu ku hirgelinayo siyaasad cusub oo xisbigu lahaa uu doonayay inuu hirgeliyo, laakiin ay kasoo galeen kacdoonnadii horumada iyo ishaysashadii Soomaalida iyo waxaas iyo dowladdii hore sida ay dadku uga hor yimaadeen ay kasoo dhex gashay, laakiin xisbigu muddo dheer ka shaqaynaya weeyey. Siyaasadda cusub waxa la yidhaahdaa, waxay afka dhaqaalaha lagu yidhaahdo big push, waxa weeyaan in dalka in la riixo siyaasad dhaqaale ahaan la riixayo oo la doonayo World Bank oo kale, waxaa la yidhaha Bretton Woodska, World Bank uu kamid yahay, IMF ay kamid tahay, ama bankigan kale la yidhaahdo African Development Banka, bankiyada in lacag lagiyo diima laga soo qaato in infrastructure-ka ama wadooyinka meelaha muxuu ahaa airportada, ceelasha la qodayo, iskuulaadka, caafimaadka, in maalgashi weyn lagu sameeyo, diimaha lasoo qaato ee maalgashi ku sameeyaan, shaqaabuur fara badan uu sameeyo, dibatana dalku dhaqaaq sameeyo, taasay markaa doonayeen. taasina waxay ku xidhan tahay markaa deyna Ethiopia ku qanciso adduunyada say deynta iskaga soo celin lahayd ee hadday waxaasoo dhan deyna qaadato ay soo celin lahayd. Markaa taasay ka fikirayeen in nidaamkii hore inta laga tago nidaam debt funded projects la yidhaahdo oo aad deyn aynu soo qaadano wadamo fara badan oo adduunyadaaba qaatay oo hore ay u qaatay oo ku neejaxay oo Japan kamid ahayd oo European Union-ku qolada European Union-ka hadda noqday ee markii hore Yurub ahaa ay Jarmalku kamid ahaa Marshall Plan-kii wadogay ilaa Ingiriiska, Maraykanka intaa markaa ma jirin bangiyada iyo dagaalkii dunida kadib ah bangiyada intaa ma jirin, laakiin waxaa Maraykanka dowladda Maraykanka markaa deeqda bixinaysay wadamada fara badan oo Afrika, Rwanda kamid ah wadanka aada ugu kacay nidaamkan Ethiopia ay doonaysay inay markaa hadda qaado oo kasoo baxday kii developmental state-ka ahaa ee kan ay doonaysay markaa debt funded projects-ka ku dhisan ee big push-ka la yidhaahdo inay iyadu qaadato. Marka nidaam noocaas ayaa yimid, dibatana ra-iisul wasaarihii baa waddankii yimid. Markaa ra-iisul wasaaruhu waddanka si u dhaqaajiyo waa in marka hore isfurfurku ka yimaadaa Ethiopia cidda ugu horeysa ee ay la jaarka tahay ee madaqada kula nooshahay, waa in siyaasaddii hore ee dhaqaale ay la lahayd tuwaan ahayn oo waddadeedu ka duwan tahay waa inuu galo. Markaa ayaa wax ka dhexeeya Jibuuti, wax ka dhexeeya 96.6% ama 95% mararka qaar say u dhigaan qolada dhaqaalaha ee Bobiska la yidhaahdo. Waxaa la dhow Ethiopia ay dhoofisay waxay la soo degtay Djibouti bay marsataa, waxay la jaartahay Sudan, waxay la jaartahay South Sudan, waxay la jaartahay Kenya, wadamo waxay la jaartahay Soomaaliya iyo inaga oo Soomaaliland ba jaar bay nala tahay. Xiriir ganacsi ay waddan walba la leedahay intuu doono ha leegaaday. Marka kuwaas waa inay marka hore mantaqada ay ka bilowdaa oo ay furfur la timaadaa iyo wajhi cusub oo mantaqada kula shaqeynayso ganacsi. Markaa wixii ka dambeeya waa inay adduunyada usoo bandhigtaa nidaamka u shaqeynayso. Markaa siyaasadda damacsan in deymo fara badan la helo oo adduunyada laga helo oo infrastructure-ka lagu dhiso hadii noqonayso beeraha, hadii noqonayso kaabayaasha dhaqaale ee kala duwan ee faraha badan, taasay Ethiopia ujeedaa. Taana waa tan markaa gashay usheediya inay booqato wadamada jaarka iyo wadamada kale Ethiopia ku sameeya maalgashiga faraha badan sida Saudi Arabia oo kale oo dad fara badan ay ka joogaan expatriates waxa la yidhaahdo, oo ay dalalku wax ku xisaabtamaan waxa la yidhaahdo GNP, Gross National Product, dadkaaga kaa maqan ee adduunyada kale kasoo shaqeysanaya, dalka dhaqaale fara badan ay ku soo celiyaan baa jira, dalka qaarna waabay cashuur baabay ka qaadaan, qaar kalena dee waxa waddanki bay dhisanayaan marka meel kale ka shaqeynayaan wax badan bay ku soo celiyaan. Dad aad u fara badan baa ka joogay Saudi Arabia oo kale, tusaalahaan waa way tegeen Imaaraadka oo kale, waa xiriir wanaagsan bay leeyihiin oo ganacsi oo weliba dekedan berbera hadda ka bilowday. Marka Jibuutina de waa waxaasi kala soo degaan inay markaa waxay doonayeen oo kale waddanku kuma xidhnaan karo hal deked keliya, waa inuu ku xidhnaado waa national security ama ammaanka waddankaas uu leeyahay, hal waddan inaad ku xidhnaato waa ay waddanku iskili kartaan waddamada kale degan ee misaalaxa kule Maraykanka iyo Jarmalka iyo Japaniiska iyo ay France kamid yihiin baa isku dhici kartaan, xiriirkuna wuu imaan karaa. Qoomiyadaha xiga dhinaca Jibuuti ba ayaa dowladda ka hor iman kara oo jidkaa xidhmi kara. Marka waa mad Ethiopia hal meel kuma xidhnaan karto 95% wax ka badan kuma xidhnaan karto. Marka waa inay meelo fara badan oo dekedo fara badan ay hesho. Taa ku dheedana wada shaqadii kamid tahay ay hadda gashay, laakiin xisbigu barnaamij uu lahaa oo horeeyay oo ahaa in siyaasad dhaqaale xilli jirtay laga soo kaco oo waddankani ku soo timariyey oo ku soo shaqeeyey 72 sano. 72 sano ama 20 sano ee soo socda siyaasadda wadamadu way isbedelaan oo wuxuu dhacsanayaa inuu tu kale la yimaado ayay daaran tahay markaa safaradiisa.
وتهي رئيس الوزراء هن عصبي وحيا لها عصب وليمي وحكم إذا إنه عياره دور آه إنه كفى إذا يو باحدة من التري نقالة سياسة ودنك إثيوبيا عمرك إنه قبلهان إنه وحاو كم إذا وحاو نقول يا ودنك وهو باحدة وين مثلا يا قبل كان جيسكا أفريقيا وحنو دوني يا سعد عرف كل فتيان وفرفرو سياسة دي سي مركي وحكم قاقبتي وقود بدي يسوي وهري سي وحاكم إذا حيد إنه هشيس نبادات يو وذا شقين قبل لا بلا با يو وذا كإريتريا واي آد سوكو كعصان عين وانا وحاسو بحيي ورشي قيا إن لا قرشين أيو إن وتمضى أفريقيا تتكا أنا شدا أفريقيا كا هايستور لما وتمضى أفريقيا كا كسو شيء أي في سلان كويما دان وذا كإثيوبيا كورنا مرة هاي والله وض و وحويان و وأرين كلوش بدل هذا لسه تويه إن إثيوبيا يودن كإريتريا إنه كورين الله بده إثيوبيا إريتريا وكيل كون سجال بقول يستديد يسجاشن كام سجاشن يستديد دي عيسو ده دجال كازو قبل عام بعد ما ملا يدعوه ومن ذات كتجربة هي دقيني مركا إثيوبيا حمام ولا يي ملا زناوي وقومي ده كسو كذي وحودون يو سياسة دي سو وينا هي اللي يسكو هيستماعي هين آجو آب ملا ينم عطاله وبرواقع يطلع ما هو مل قرفة وحال يسكو هيستديد كهال كدقين وذات تجربة إن أي بيريان ترى ذات كتجربة ده يكون إثيوبيا يين أي كبيران ودينا آكل النقطة دينا آكل مركا لقيا كنا ده إريتريا ذات كوكب بدنية تجين وذا قومية ذات تجربة دوي مركا آكل يسكو هيستديد دجال كاسك داعي دجال هذا قرار ومركا لا يراه ذات دجال ذي أدوية ذي لبا دجال كي كوبادي كي لبا ذي أدوية مركا لقيا يمادو دجال كي كله أفغانستان يين لقيا يمادو تقال كله إيش هذا ما كافراد بو صوغ على عدة كأيات كوفرة بدن لا يكون دنتين سديت نكون أو عسكري ويا شعب بيش كوشلة أيها الكاكو حيو لغو كون دنتين مركا سياسة دا واحد قاتين إن مكورة شركة people to people إن لغو حليو ومركي وحوز بيغاني بي دي عرف ماشا أي إن بدن وقت اللي يسكو حيي واحد عضي مركا إن الدوية دو صورح قشو الدوية دي صورح قشو واحد قواميسي مركا إن أي ود لوكا ويون توي هاي الجيري ما لي هذا لبدي كني لبدي بلو جوامين لو كا أي كتير سين هاي رتريو رتريو لسي إتو بي مركز سير ليدي بقول كنو عيدا نيجي سير عجينة ويا كوباي كريش ويا بيش لو كي مركز هسي ده سيكو هيشتي هذا هو تنو يسبد الباع يمد آه إن لقصو نقضو أو لو كي رتريو لسي لكن conditionalities أما شروط هذا ده لو حرام مركز أبي أباي أحمد مركز isagu uma eka inuu shuruudihii meesha dhigay wuxuu waan ka soo noqonaynaa in kasta ciidankii wali laga soo qaaday laakiin wuxuu waxaan waafaqaynaa sidii uu ahaa heshiiskii Algeria 2002 qoladii tigreedu ee TPLF way diidantay hawsha waxay leedahay suuragal ma aha in aan lagu xirin shuruudo dadkan meesha tagayaan dadkii iyagu baad ma joogo qodobadii way mudaharaadayaan waxay leeyeen anagu ma raacayno halkaas oo waan ku dhibanaaynaa dhibaato naga soo aya naga soo baxay markii horena Itoobiya raacsanay inuu way doonayaa markaa hawsha dhinaca taala ma yara waana laba wadan oo dhaqankiis kaga mid ah taariikhdiis kaga mid ah xilli badan isku soo jiray wadan dal wada aha waa wadan badle oo wadan 1990kii ka guhay Itoobiya ayaa ugu baahantay inay badan noocaas oo kala hesho Eritrea way u baahan tahay laakiin inuu heshiiskaasi suuragal noqon karo waxa uu aan yara adkaynayaa ninka azaysa boorga la yiraahdo haysteeritiyo kala tusaalaha markii Itoobiya ay isticmaashay inay cun qabatay in fara badan ku soo rogto dhinaca hubka oo adduyadii xoog Itoobiya leedahay dhinaca population ka dadka iyo xoog dhaqaale iyo xoog madaqada iyo kan ciidan ay leedahay waxa adduyadii ku sanduleysay waliba reer galbeed wadamadii in cun qabatay la saaro wadii ogaayna hubka iyo dhaqaalaha baa lagu cun qabtay Eritrea taas waxay abuurtay waxay lahayd markaa hore ku dilabaysbaxay iyagu لكن waxay fursad u noqotay isaga safwaard oo doonayay markaa isagu yiri markaa cadawga Itoobiya in wada leen oo dadkiisii ku mideeyay inuu wax la yiraahdo common enemy oo Itoobiya ay u jiro hadii hadda ay yiraahdaan waan kula heshiin ninkii isaga safwaard cadawgii uu sameeyay lahaa Itoobiya ay nala xoro cadawgeena aynu saysano dal noqono meesha way ka baxaysa markaa isaga gudihiisa mucaarad baa ku soo kacaya markaa arintan Itoobiya inuu galaado ee uu abaay Axmed soo jeediyay uu leeyahay inuu heshiino isaga tenerkiisa ama awoodiisa xukunkii uu haystay muddo dheer
gaaraysa 25 sanadood way ku adkaan doontaa waayo hadhow dacadagu Itoobiya meesha common enemy hadduu meesha ka baxay dadkii Eritrea waxay doonayaan inay isbeddel iyaguna helaan marka arrintaas waa laga yaabay inay isagana qudhiisa ku adkaato marka arrintaas way cakiran toose ay suuragal ugu noqon karto Eritrea inay heshiiska qaadato iyadoo ku xiran marka Isaac Ford waxa uu doonayo dhinaca kalena qoladii TPLF iyaguna ka tirsanaa xisbigii PDRF iyaguna la dayay shuruudaha lagu xirayaan ciidanku kasoo kicinayo baarlamaan iyo dadkayga aan la wada siin maadaama dadku dadka ay yihiin in cid kale laga iibiyo suuragali meesha ay leeyihiin taasina waa wax meesha iyaguna ku jiro hawl taagan wey marka waa hawl adoo marka furfuritaankeyga iyo sidii ku suurageli kartaa baan filay dhinaca indhaha afrikaanka ama caalamka arrinta ku saabsan fiisayaasha in dadka dhalashada afrikaanka haysta ay fiisalaan ku imin karaan waddanka Ethiopia arrintaas waxay ku xidhan tahay inuu heshiis waxa jira wax afrikaanku waa 4 dowladood oo ku wada jira hal urur oo la yidhaahdo midowga afrika waxyaaba fara badan baa ay tahay inay ka midoobaan in laba waddan isku socdaan waxay ku xidhan tahay in wax hore lagu heshiiyo oo kale lagu heshiiyo markay noqonaysa dhinaca fiisayaasha waa in la abuuro marka hore waxa la yidhaaha single market la abuuro suuq keliya oo afrika leedahay waa in la abuuro kaas ilaa hadda ma samaysna oo laguma guulaysan waa in la abuuro customs union waxaan labada waddan markay waddan walba wax buu dhoofiyaa waxna uu soo dejistaa waddamada jaarkaana dhaqaale iyo ganacsiba ka dhexeeya ismara Itoobiya waxa galaya waa wax laga soo cashuuraya tusaale ahaan inagu Itoobiya markaynu alaab wadno halkan waa laga cashuuraya Itoobiyana waa lagu cashuuraa waxa Itoobiya ka imanaya 2 jeer baa la soo cashuuraa arrintan wax la yiraahdo customs union laga yeesho hal meel oo kaliya laga cashuuro dabeetana markaa loo gudbo isku socodka dadka waxaan labourka la yiraahdo loo gudbo dabeetana loo sii gudbo waxa capitalka la yiraahdo ayaa in sharaaygana la wadaago marka hawshaasi hawl si dhib yar oo fiisa la iskugu fasixi karo ku iman kartay inta badan dhaqaale ku xidhan tahay way jiraan haddaba wadamo waxaan on arrival ka la yiraahdo in Itoobiya dad ka baxdo wada adkay passport Itoobiyaanka inta qaato in Jibuuti tagto dabeetana marka airport-ka Jibuutuna aad gaadho un fiiso ku dhaco haddaad baasaboorka Jibuutiyaani seetan Itoobiya inta timaado uu fiiso kugu dhacay ha on arrival ba la yiraahdo baasaboorka Ingiriiska iyo kuwa Dutchka in la sitaba wadan walba ku dhaca on dhaqaalaba ka dhaxay laakiin in bila fiise oo aan waxba kaaga dhicin oo nin sidii 6 sano ama waddan kale oo kale muwaadin oo kale aad u safarto hawshaas waxay ku xidhan tahay inuu saamaxo heshiisyada ganacsiga ee waaweyn ee wadamada ka dhexeeya ee African Union in marka hore lagu heshiiyo ku xidhan tahay maxaa wax dhib yar maaha waa tahay dhinaca kale waxaa aada loo soo celceliyaa in waddanka Ethiopia oo aan bad lahayn uu samaysanayo ciidamo badeed taasoo siyaabo kala duwan looga hadlo yada ka waran waddanka Itoobiya waa run waa waddanka ugu weyn ee aan bad lahayn isagoo kaliya maahay adduunyada 94 waddan oo aan bad lahayn baa jira 94-tanka aan bad lahayn waa ka ugu weyn markay noqoto tirada iyo dhulka waddanka labaad ee ku soo xiga waddanka Afghanistan la yiraahdo oo dhowr 100 milyan ilaa moogtahay dadkiisu ay yihiin isaga 100 milyan ay jarjaray Itoobiya marayaan waddamada aan lahayn waxay leeyihiin yeelan karaan oo kale biyo yeelan karaan Itoobiya waxay leedahay webiyo 9 oo gala waddamo kale oo xuduud ay la leeyihiin Eritrea hadda inuu ka hadlay webi weyn oo mara ay leeyihiin 9 webi ka ugu yar wuxuu ka gudbaa 320 kilomitir ayuu gudbaa kan ugu weyna ilaa wuxuu gaadhaaba 1200 oo kilomitir buu gaadhaa dhererkiisu intaasoo waddanbu iskaga tallaabay oo maraya inaad dhulka difaacdo Itoobiya de ciidan bay leedahay dhulka difaaca ciidan cirka difaacna way leedahay webiyada iyo haraha ay leedahay waddamada ay jaarka yihiin ee South Sudan ka mid tahay ee ay Eritrea ka mid tahay ee ay Soomaaliya ka mid tahay oo webiba isku xidha iyada Soomaaliya wada ogtahay ilaa halku Shabeelle iyo halka ka yimaadaan wada ogtahay inay Itoobiya ka yimaadaan de waxay u baahan yihiin difaac badeed buu u baahan yihiin inay galaan marka way jiraan waddamo fara badan oo dhowr 20 oo ah navy leh ciidan navy ah leh marka ciidanka navy-ga 3 qaybood baa loo kala qaybiyaa waxa la yidhaahdaa blue navy baa qayb la yidhaahdaa blue water navy qaybna brown water navy baa la yidhaahdaa qaybna green water navy baa la yidhaahdaa kala waawayn Itoobiya ma samaysan karto ka blue-ga ah oo weyn ciidanka ma samaysan karto ee badda ma samaysan karto global ka Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Jarmalka Faransiiska iyo China iyo Ruushka ay leeyihiin waddamada waaweyn ay leeyihiin 5 waddan oo kaliya ee qolada blue navy-ga la yidhaahdaa
mana samaysan karto ka weyn ee green navy ga noqonaya iyaguna in region ka soo dhan ilaashadaana way yar adagto dhaqaale farabadan buu faaya laakiin waxa samaysan karta kan la yiraahdo brown navy go de uu ilaaliyo harheega iyo wabiyadeeda wadamada xuduudda la leedahay uu ilaaliyo laakiin arintu sidaa miyey tahay oo wadamo farabadan oo dhowr 20 wada oo aan bad lahayn oo leh laakiin harooyin iyo wabiyaal ayaa waxay leeyihiin iyagu ciidda navy leeyihiin sidaas oo kale Ethiopia miyey u doonaysa maya qorshaha Ethiopia hadda soo dhigtay ee dunida maalka kaga doonaysa waxa weeye in maadaama ay tahay wadan wax badan dhoofiya suuq weyn oo dad fara badan leh wax badan la soo dega badii casayda ayagtiisa tahay in ay samaysato ciidan ilaaliya maraakiibna ay leedahay fara badan oo kuwa ganacsiga 11 markab oo waaweyn oo ilaa China ilaa Singapore ilaa Malaysia ilaa iyo waxaan la Black Waters halka ay maaragtay Ruushkii ku yaalaan ka shaqeeyo iskaga goosho adduunyada ka haysato oo 11 markaba ayay leedahay Ethiopia maraakiibtaasi waxay u baahan yihiin meelo ay ka shaqeystaan haddii ay wadamo xiriir la sameystaan oo navy yeeshaan oo badahoodii wax ka ilaaliya waxaa ka dhimaya cashuurta faraha badan ee maraakiibta laga qaado maadaama aanay bad lahayn laga qaado ayaa ka dhimaya sidoo kale waxay ku dacweeyaan inay ilaalinayaan waxa ay dhoofinayaan iyo waxa ay soo dejisanayaan maadaama uu mandaqada lagu nool yahay ay tahay mid volatile oo isbedbedesha oo marmar xumaata oo burcadbadeedna daaga waqti ka dilaacday xilliyo hore ka dilaacday maraakiib waa kan baseka maraykan halkan yimid ingiriiska maraakiibtiisi baa joogta badda cas marka howlahaas oo farabadan baa jira maxamedow mana yara howl yarna maaha mashruuc si dhib yar ku hirgeli karo dhaqaale loo heli karo waqtiga maaha waa long term hadday ugu yaraato 15 sannadood oo laga aqbalo ayay qaadan kartaa haddii kalena wax suurageli karayo dhaqaalaha Ethiopia u hayn karto ciidan intaa laganay samayso waana ciidanka ugu dhaqaalaha badan ee u baahan dhaqaale farabadan iyo tobar farabadan iyo qalab farabadan ba inuu helo ciidanka badu waayo patrolkiisa badan inuu wareego oo badda lagu wareego maaha ciidan base loo meel joogaya waa ciidan la doonayo oo aad gaas u dhan 500,000 oo kilomitir oo isugu jira waxa la yiraahdo economic zone iyo kuwan la yiraahdo maaragtay international waters inuu ka gudbo oo wax ilaaliyo oo maraakiibta sii raaco oo soo raaco aad gaas u dhan laaliya la doonayo taas markaas suuragal ma noqon karto haddaan dhaqaale farabadan loo helin waa tahay waxa uu tagay raiisul wasaaruhu masar buu tagay oo weliba dhaar kitaab jaamaca uu ku maray inuu wuxuu ku hadlayaa dhaatahay waynu ognahay khilaafka ka dhexeeyey masar iyo dowladihii Ethiopia hore oo ku saabsan biyaha Nile-ka ka warran tahay erey laba oo Afrika iyo ha ku yaala ayaa ka weyn marka wadanka aad arkayso Ethiopia waxa uu doonayaa uu samaysanayaa waxa la yiraahdo dam renaissance weyn oo intaas oo bilyan ugu yaraan 12 bilyan oo paralo ama fuustooyin oo biyo oo dab laga dhaliyo oo laga cabo irrigation laga sameeyo beeraha laga waraabiyo isugu dhaqa isugu u sameeyo waxa la yiraahdo hydroelectric power oo leh nalka weyn wadamada jaarka weyn ayuu doonayaa inuu tamar halka ka dhaliyo sidoo kale wuxuu doonayaa beero fara badan inuu ka sameeyo waraabin fara badan ka sameeyo marka waxaa galay 4.7 billion baa galay lacaga dhaamka galay boqolkiiba 3.6 dhaamka waa uu dhammaanayaaba dhaamka markay galeen qolada engineeriska ay leeyihiin qoladan la yiraahdo masaarif iyo dunida kaleba waxay saadaalisay inay biyuhu ka yaraan doonaan masar masarna 84% bay wabiga ku tiirsan tahay oo dhaqaalihii ku tiirsan yahay dadka masaaridu waa dad aad u beerta biyo kalena biyaha cabitaanka markay noqoto iyo in dadku ay cabaan una 80% waxay ku tiirsan tahay 89% bay ku tiirsan tahay cabista dhinaca kale dhaqaalahana 84% bay ku tiirsan tahay marka masar marnaba kama maaranto in biyaha ay hesho heshiisyo hore oo laba waaweynaa la saxeexayna waxay 86% siinayeen in ay ka faa'iideysato masaaridu ka faa'iideysato hadda Ethiopia waxay tirikii isbedelay waanu kornay dal weyn baanu noqonay dhaqaale weyn baanu yeelanay ciidan weyn baanu yeelanay tiro fara badan oo dadaanu yeelanay webiga anaga dhinacay ka soo bilaabayay iyo khayraadka ilaahay nasiiyay ka qadimayn oo masar u xidhnaan maayo heshiiskaasna xaaraan buu ahaa marka waa kuwan dhaanfisay arrintaasi aad buu akrinay Ethiopia waxa uu hiiliyay Suudaan oo iyadu lahayd biyihii faraha badnaa ee dhooqada watay xoogga badnaa ee jiidayay ee beeraha ka jiidayay ee dhibaateynayay ayaa ka yaraanaya
oo biyo nadiif ah oo wanaagsan oo beerahan ay ka beeran karaan ayaa soo maraya. Marka waxay la jirtay iyadu mar walba intu ay ugu jirtay in biyuhu yaraadaan. Ethiopia waxa uu yiriyay Sudan. Maanta waxa tegay waa kan waa markuu tegay abaax. Waa run oo wax diblomaasiyadda adduunyada intii aan ugu daraasaad sameynayay ama intii aan jiray aanan weligii taariikhda ku arag oo aan kitaab gacanta la saaro. Oo la yidhaahdo sida uu ka daba yidhaahdo Siisi waxa uu lahaa madaxweynihii Masar ka daba yidhaahdo. In la isdaarsado saa la isku dhaarsado dabeetanada saa lagu raalliday waay wey bahalkani ma istaagay. Ethiopia way ka go'an tahay waddamo fara badan oo Israa'iil ka mid tahay baa kula jira, waddamo fara badan baa kula jira oo dhaqaale fara badan ka bixiyey, diin fara badan baa lagu dhisay. Ma istaagay Ethiopiana way ka madaxdhaaninaysaa. Hadduu wax yeeliyo haddaan waxba yeelinba. Marka dhaartaasi waxay suuro gelin karto oo meesha ku soo kordhinaya inuu kana dhaarto kaasina uu dhaar naf moodo ayaa yaro adkaydo adduunyada faalladeeda iyo falanqaydeeda ku adkaa. Laakiin webigaasi inuu wax yeelayo oo biyaha ka yaraynayo masaarida haddii biyuhu ka yaraadaana dhaqaalahooga wax weyn iska dhimayaan waa arrin cad oo si toosa oo visible loo taaban karo. Waa tahay 16-kii bisha waxaa yimi magaalada Muqdisho Dr. Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha Ethiopia si aan hore loo sii shaacin. Saacadihii uu joogay magaalada Muqdisho waxa ay madaxda dowladda Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Farmaajo soo wada saareen warmurtiyeed wada jira oo qodobo badan ku qoran yihiin, uguna muhiimsan yihiin in labada waddan ay wada shaqeyn sokeeye yeelan doonaan iyada oo afar dekedood oo ka mid ah dekedaha Soomaalida ee badweynta Hindiya iyo badda cas ku dhaca la casriyeyn doono, dib loo dhisi doono, isla markaana waddooyin isku xira labada waddan la samayn doono. Bal safarka iyo qodobada ka soo baxay iyo saameynta ay ku yeelanayaan siyaasadda gobolka gaar ahaan Soomaalida. Maxamedo, waxay noognahay walaal inay Soomaaliya waddanka la yidhaahda uu muddo dheer ahaa dowlad la-aan ahaa ama dowladaha shaqeynaya ka jirtay. Waxaa kaloo noognahay Itoobiya iyo taariikhda ay leeyihiin dadka Soomaalida ay leeyihiin dagaaladii 4-6-kii, dagaaladii 7-7-kii, burburkii Soomaaliya ee dambe, waxaasoo dhan isku wada dar. Labada taariikhood ee waddanku inu ku dhegaysano kuwama doonaya inaynu ku noqono. Laakiin heshiiskan dhow ee 14-ka qodob ahaa ee communique-ga ahaa ee lasoo saaray maalintii shalay ama 16-kii bisha sidaad u tili waxaa ku qornaa qodob ka toddobaad inuu ahaa baan jeclahay in afar waddan, afar badood oo ay Soomaaliya leedahay ama dekedood ay Soomaaliya leedahay inay Ethiopia maal geliso. Ethiopia markaad eegto waddan horta adduunyada intuu soo dhaqaaqo meel maalgelin kara oo bad saa u maalgelin karo, dekad dhisi karo, waddamo tirsan baa adduunyada ka jira oo samayn kara taa. Laakiin aynu xisaabino badahaasi kuwabay noqon karaan tusaale ahaan oo kale. Soomaaliya jamhuuriyad ahaan marka iyama jamhuuriyaddii Soomaalida waxay la isku odhan jiray dekedaha ugu waaweyn ee lahayd waxa weeye afar dekedood. Dekeda hore waa dekeda ugu weyn, ugu istraatijisan, waa dekedii bambar, waa jamhuuriyaddii Soomaalida hore. Waxaa kaloo jirta dekeda Muqdisho iyo Kismaayo iyona dekedoo badda ah ku yaa badda casaan ku uulin ee ku yaala badweynta India. Dekeda Boosaaso, dekeda iska yar ah ayaa iyaduna jirta. Afartaa dekedood ayaa laga yaabaa in dadku ay sawiranayaan oo kale tusaale ahaan. Ethiopia waqtiga markaad eegto maxay u baahan tahay ee dekeda ee suuro geli kara ee ay ku bedelan kartaa ama ay yeelan kartaa si national security-geeda u ilaaliso, dekedaasi ma ka mid noqon karaan Soomaalidu waa isweydiin bay leedahay. Haddii ay taariikhdan dib ugu noqono 2012-kii markii uu yimid ninka la oran jiray Halime Mdezalane ee uu Malazanawi dhintay ayaa waxa uu duulay waddanka Kenya, jasiirad la yidhaahdo Lamu ayaa waxa ay kaxaysteen Itoobiyaanku African Development Banka, World Banka, IMF-ta, iyagoo visibility study in daraasaad lagu sameeyo in Itoobiya waddo u hesho Kenya ay ganacsi kula samayso in jasiirada laga faa'iidaysto. Marka 1,200 kilometer oo in la dhiso waddo ah, dabeetana dekedaa la dhiso, dabeetana dekedaa ay way diideen qoladii African Development Bank iyo IMF-ta way diideen, iyo Putin way diideen dhammaantood,
waxay yiraahdeen mashruucani suuragal ma aha, 3 million oo qof baa halkan ku nool, lacagtani kama soo noqonayso. Haddii aad eegto boosaas, waxay u jirtaa Itoobiya 1,600 kilometer. Haddaad eegto muxuu ahaa Muqdisho, intaa in leeg ayay u jirtaa in Itoobiya ay gaadho waddo gaadho. Dhinaca kale markaad eegto Kismaayona, waxay u jirtaa intaa in leeg bayadana u jirtaa 1,400 kilometer bay u jirtaa Itoobiya. Waddada intaa leeg dhaqaalaha ugu yaree ku baxaya tan laamu 1,200 waxaa ku baxayay waqtigaa la xisaabiyey 24 bilyan baa ku baxay in waddo gaadiidku maro oo ganacsi abuuri karta in la yeesho halka laga sameeyo. Haddii kuwan kalena wixii 30 bilyan iyo wixii la jira ayaa suuragal ka dhigi kara in ay samaysato waddo. Tan aynu ognahay waxa u dhisan waddadii way dhisan tahay Itoobiya iyo isku xiraysay Jabuuti. Dekedda berbero 19% ay ku leeyihiin tusaale ahaan. Waxa ay u baahan tahay 271 milyan oo dollar oo keliya, waayo waa 249 kilometer oo waxaa la doonayaa waddaa in la sameeyo waddada u dhexaysa berbera ilaa Wajaale. Wajaale tii kale Itoobiya ay lahayd oo dhammaystiran baa imanaysa halka ka qaadaysa. Marka waa meesha ugu dhow ee lacagta ugu yar leh ee wax laga samayn karo. Marka anigu heshiiska waxaan u arkay, waayo waqtiga waxaa ku sugnaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Itoobiya oo ku heshiisa maanta heshiiska ugu weyn iyo ganacsiga ugu weyn ee la filayay inay yeelanayaan uu yahay, maadaama ay ka guureen DP World ay kasoo guurtay Jabuuti, kan berbera ka dhacaya oo 91% midna ku leeyahay, midna 91% ku leeyahay, Soomaalilandna 30% ay leedahay. Oo la filayo haddii uu mashruucaas yar galo oo berbera kordho samaysmo in wax badan laga faa'iiday. Itoobiyana ay markii ugu horreysay saamiintaa la'eg waddan ay ka heshay uu noqon karo. Waxa uu ekayd inuu heshiiska lagu galay 15 Muqdisho uu ahaa, maadaama Soomaaliya ay diidanay waxaan sovereignty-ga la yidhaahdaa sharciyan adduunka uu noqonayo in ay waddamadu Itoobiya deema yitaraafi Soomaaliland. Marka waxa uu ekayd in dowlad waxay dowlad kale oo Imaaraadka oo kale ay dibadda ka riixayso mar haddii berito kale imi, tusaale ahaan lacag fara badan oo 1 bilyan gaaraysay Imaaraadku ku shubayaan bangiga Itoobiya. Itoobiya waxaa ka yara yaraaday lacagtii waxa lagu jiray hard currency-ga waxoogaa ka yara yaraaday. Dhinaca kale 2 bilyan oo kale lagu soo wataa. Marka dadka inta badan siyaasadda oo durisa waxay leeyihiin arrintaa shalay tuulo lagu heshiiyey halkaa lagu faaqiday waxa weeye in dekedda berbera sidii ay waxaa ahaayeen u socdaan oo hoose ayaa la isla qaato la isla garka. Ee ma jiraan dekedo kale oo 4 ama 3 kale oo dekedood oo kusoo biiraya Itoobiya waqtigan u baahan tahay, dhaqaale ahaanna suuragal ma aha, farsamo ahaanna suuragal waqtigan kuma aha sida u muuqato marka eegto nidaamka ganacsiga labada waddan. Waa tahay 15-kii bisha maalin ka hor intii aanu ra-iisul wasaaraha Itoobiya u soo duulin Muqdisho, waxaa magaalada Addisababa yimi wafdi ballaaran oo ka socda waddanka isku taga Imaaraadka Carabta. Ma la odhan karaa waxa Imaaraadka laftiisa dibadda ka riixaya safarkan ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo si loo xalaaleeyo oo dowladda Soomaaliya looga xalaaleeyo arrintan berbere? Heshiiskaas aynu ilaahda ognahay waxaa la saxeexay 2 jeer, si weyn loo saxeexay 2 jeer. Mar DP World iyo Soomaaliland baa la saxeexay, mar kalena 3 dowladood inuu la yahay oo 3 dowladood dadkii kale matalayay ay joogaan baa la kala saxeexay oo dowladda Itoobiyana ay kusoo darsantay. Waa markii 1,900 la siinayay saamiga ah waddanka Itoobiya la siinayay. Arrinta Soomaaliya sida uga qayliday ee ay ilaa mooshinka laga keenay ilaa iyo baarlamaanku say noqdeen ee ay abuurtay in jaamacadda Carabta layska dacweeyo, inigeed layska dacweeyo, ilaa security council-kii inay doodaasi istaagtay oo ay adkaatay weyn ogey. Ha, anu waan aaminsanahay waray u muuqataa in marka la yidhaahdo ganacsiga ku xidhan Imaaraadka iyo Soomaaliland iyo ku kala xidhan Itoobiya iskugu xidhan maanta ee dekedda berbera ah iyo qaybsiga saamiga halkaa lagu heshiiyey marka deegto. Markaad eegto gargaarkan 3 bilyan ee dollara ay Imaaraadku siinayaan Itoobiya markaad eegto, iyo safarkii oo weli ku sugan Itoobiya ku sugan uu isaga oo markii hore shaaciyey inaanu tegayna Abaay Axmed Addisababa aanu tegayna Muqdishona si kadis oo aan la ogeyn, waayo muu ahayn safar looga oo laga sii shaqeeyey si kadis u ahaayo saacadaa lagu ogaaday. Waad ogeydo wadankaysaa diyaar garow iyo sida waxa ahaayeen bayna waxaase qabya ahaayeen.
حتى بوريم كهوري اللي الشركة يكون قبسينين حبت كليوها ما هين سي وين أحسن ديار وين لو نسوا ديار كروي مركب مركب تروح حاسو دني سوق يجيسو هذا رون تدقالة وضمدان إيه وحي يلا إيه ترى ضد كي إيه جناس يقصدوا إيه هاي وحي صورة جلا سياسة كصورة جلي كرا أما أنا هم كصورة جلي كرا دقالة هم كصورة جلي كرا مركب قدرستير هو سودة دكتور واحد وانا سائم إثيوبيا ما أنت وقت جانا ينتاجنا هي وحي وبا أنت هاي بط سوما وضد كصومالي دويليه وودو كوست إفكتيفا وقيمه صورة جلي هاي أدوية المال اللي جهلي كرا كنا عصي صورة جلي كرا إن أمان كصورة جلي كرا إن أسامي كصورة جلي كرا إنه نقوم كرا ونكابر برا وأنا وباهني ما أنت دكده كلو مالا كلو سوماليا أي كه شوي ودقالو قعيا أمان كبا للدنيا وح سوقا وح للدنيا وح أدوية كوقا العيد ديمي سوقا هذا أي وح ولا مشروع أوي إنه أدوية نوع عنو كلام لقدر يصير ديم بالكو سوقا تيمكا إمارات كودلوي ودقالو فربدان هايستا هذا دين تاير أفرت بقول يو لبي أفرت مليون دولار هاي. ده بنك قال لك دوني إنه يو ستاندرد شارتر بنك الله يلاقي إنجليز كا. أي كدوني يعني مرات كوي بروبوزر كله قرتينه مارجين تقصة مايو مشروع عاقاته. مركا دون كنا دام كاب بنك ده إنفستمنت كا. أما مالكش جاي يكو عليه. تحسنا هو خاص بيك ده جسم. مرة وبين دقالة لو إن هرمر كود دقالة إيو مارجين العجيب أو رسمي أو لطابن كلو. إنه ود برينه. مركا ها سواش أو ساس إنه قوي سا. وحيش اللي يقول شيء واحد هاي إن هالشيء سكي هري الأسواق كرتي صداها الإمارات كي سمالنا يتوبي وصدي والنقطة وصدا كده ما ده وأنا إنه مغندون تا فايس إنه إنك صوص هذا إنه اللي يقول شيء واحد النقطة مركين وينه واحد كلو رغبة غاو ملك لك صوبها سال سنة غير مقطع واتهاي إن كيسل كيسل وسارها سومالي يا خايفة لو استطبات كهربوتي أتصابها malagaya ba arintan uu inay istaba socdaan tan ra'iisul wasaaraha kale Ethiopia uu ku yimi Muqdisho markii uu yimid Abay Ahmed oo ra'iisul wasaaraha Ethiopia noqday dabcan wadamada jaarka ah oo dhan iyo wadamada diiday saaxiibka Ethiopia iyo Ethiopia oo weyn oo wadan weyn iyo taraf farbadan oo dad ah saaxiibo farbadan ee diiday kulay waqtigan in joognada waxa ay ku jirtaa ba High Security Council oo aan rasmi ahayn toban ka ay ku jirtaa dhaqaale ugu aad buu korayaa dadkay waad buu badanayaan faqriga aad buu soo baxaysa madaxdana region kana waxa ka tahay wax weyn oo dhinaca amaanka iyo dadka oo dhinaca dhaqaalaha noqonaya wax weyn ka noqonaysa waxa laakiin ay sheegayaan dadka inta badan udurska sameeya siyaasadaha ee dhinaca diblomasiga ay tusaale ahaan oo kale inay Soomaaliya u baahay in ay rajiro saraha xiriir cusub la sameeyo sidii Djibouti ugu baahnayd Kenya ugu baahnayd ee South Sudan ugu baahantahay ee Sudan ugu baahantahay ee wadamada Masar ugu baahantahay cid walba ugu baahantahay imaanshiyaha asuumadii hore oo Ethiopia wuxuu ku yara adkaatay inay wadamada kale ku horreysiiso ayaa la leeyahay khayr wuxuu yimid inay sarkaar u dhaado waxaan kugu casuumay inaad wadankan ugu timaado ayay u eegtahay sababtu yimid taas ahayd laakiin heshiis Ethiopia waxay ku socotay oo weyn wax weeye Soomaaliya inta ciidan ay leedahay 6000 gaari ayaa ku socda haddii roo 2000 km aan marka Soomaaliland taa ku dheedo lagu darana way la leedahay jumhuuriyadda Soomaaliya xil horan jiray marka hada waxa u baahan tahay mar walba Ethiopia waa khasab ku tahay Soomaaliya inay macaamilaan dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda iyo meel walba macaamilaan marka maxamed oo ugu dambeyn aanu su'aashada ka jawaabaya kulliiba heshiiska halka ka dhacay أما خير هاي ما دو ستصابة أما أباي أحمد هطر هو مقدشي وحاوو إنه مقدشي إلا هاتنقوه الشيء وحاوو إكا إنه يا هاي تكدي بربراء قيلة غفر بذن كد عضي إن هاو شي داسي أي دماتو أو أي خيرانتو وحي كلاي لغا وضا شقين كرانا يقول هذا دو وحي كلا ما يستين قضب كلا بيت بناد وقلا مركا بيبتو بدني ماذا سومالي ومقدس وذي شركة سومالي ومقدس تاسي هوس كشادينو يقولون دي وحوينو سوماليين سوماليان حي سوء دي إتو بينا كان كلا يي هوس كليسي مركا هو سيقو ناكسن بالو كلا أي اللو كلا فايدي واتهاي كاسي وحاوها محمد حاشي محمود او آنو ودفلان غينيني سوفركي ولوان كتغي رئيس الوزراء إثيوبيا مقالة مقدسة يقول هم بس بدل ذا وين كسرعة ودن كإثيوبيا هي سامين تأكل يرانا يان منطقة قبل كا جيس كا أفريقيا محمد وإنديار جرات كم إذا تذكر
arrimaha siyaasadda u kuulgala isla mar ahaantaana diiriyo kala duwan oo kalabaada ku haysta culuunta horumarinta iyo siyaasadda amniga haatanna daraasaynaya diirigiisii ugu sarreeyey. Aad baad u mahadsantahay Maxamed.